iyadoo shalayto la doortay gudoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa xubno ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya oo la hadlay Somali Cable waxa ay sheegeen oo ay soo dhaweynayaan gudoonka sare ee aqalka Soomaaliya loo doortay waxana ay sheegeen in si dhow u la shaqeyn doonaan labada aqalba warbixintan waxa ka diyaariyay wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud xilibanada aqalka sare ee lagu soo doortay magaalooyinka caasimada oo ah maamul goboleedyada iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay ka kooban yihiin madaxweynayaal hore oo maamul goboleed safiiro siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka dhalinyaro aan badneyn iyo dad ah oo muddo ku soo dhex jiray siyaasada Soomaaliya hawsha xilibanada aqalka sare ee qabanayaan waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadyada dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka dhexmara ansixinta shuruucda ay meelmariyaan xilibanada golaha shacabka iyo arrimo kale balse waxay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan xilibanada aqalka sare waxyaabaha ay soo kordhin doonaan iyo inay ka fogaan doonaan khilaaf iyaga iyo golaha shacabka xilibanada ka tirsan ka dhexdhasha xiliban Bootaan Bariise iyo xiliban Yuusuf Geelle Ugaas waxay ka mid yihiin xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka waxa ay ka hadlayaan doorashada hoggaanka cusub ee aqalka sare waxyaabaha ay soo kordhin karto iyo hadafka xilibanada aqalka sare ay leeyihiin waxa ugu muhiimsan oo golaha loo dhisay in Soomaaliya ma daama ay isteediyo noqotay in Soomaaliya meel lagu wada hayo oo uusan marna khilaaf iman taasi abdaa loo sameeyay wada shaqaynta annaga iyo aqalka shacabiga aqalka la soo doortay waxa naga dhaxay wada shaqayn hal ajendana wada leenahay runtii dadka la doortay waa dad isleeyahay way samata bixi karaan mas'uuliyadda loo dhiibay waa dad aqoonyahana oday rugcada oo ninka la dhihi jiray muxuu ahaa cabdi xaashi oo in muddo soo shaqeeyay iyo abshir oo asna nin dhalinyaro ah oo aan isleeyahay runtii kaalinta loo doortay aad buu uga soo bixi karaa inkastoo xilibanada aqalka sare ay yihiin kuwa ku cusub siyaasadda Soomaaliya ayaa haddana cabdi waaxid cilmi cumar iyo xiliban zamzam daahir maxamed oo iyagana ka mid ah xubnaha aqalka sare waxay qabaan aragti ah in la wanaajiyo xiriirka shaqada labada aqal ee baarlamaanka taana ay horseedi doonto guul soomaalida ay gaarto aqalka sare waa mid ku cusub ummadda soomaaliyeed lamana yaqaano wuxuuna qaadan doonaa ama magac iyo sumad u noqon doona sidii uu ugu shaqeeyo oo xilkiisa uga soo baxo hadduu noqdo qaranimada il daran dad baa dhaha qaranimadii kor bay u socotaa anigu waxaan dhahaa qaranimada il daran hadduu u istaago inuu difaaco ilaaliyo wax kasta iyo hagardaamooyin badan oo ama ku socda ama ku yimaada hadduu ka diriro oo uu ilaaliyo qaranimada aqalka sare wuxuu noqon doonaa mid tusaale fiican oo lagu daydo ummadda soomaaliyeedna mahadiso haddaanse kitaabkii ka bixi weyno intaasna garan weyno ilaahay naguma keenee dhibaato bay ummadda ku noqonaysaa nin mid waa mid odaya oo khibrad leh midna waa nin dhalinyaro oo aqoonyahan oo firfircoon waxaan aad u rajaynayaa in is dheelitiri doonaan oo maaragtay wada shaqeynta aqalka sare ay aad u hagaagsanaa doonto iyo weliba xiriirka ka dhexeeya golaha shacabka ee aqalka sare ayadan ruuxeed inuu aad u wanaagsanaa doono ay xiriirkooda ay wanaajin doonaan oo wada shaqeyn fiicanna ayna dhexmari doonto waddankan oo badbaado u baahan yahay oo xaalad uu xun oo abaareed uu ku sugan yahay aan rajaynayn inaa waddankan wax u qaban aqalka sarena faa'iidadiis in la helo ayaan aad u rajaynayaa insha Allah ta'ala arrinta ugu daran ee keeni karta inay isqabtaan xilibanada aqalka sare iyo golaha shacabka waxay tahay ansixinta sharciyada qaar ee dalka sida uu sharaxay xiliban hore Yasiin Bucul oo ka mid ah baarlamaanadii dalka soo maray waxa weeyaan waxa kaliya ee ugu duwan yahay waxa weeye sharciyada labada qaybood ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa waxay u tahay in wada shaqeyn meeshii laga rabo waayo dastuurku wuxuu dhigayaa qodobada qaarkood aqalka hoose hadduu diido aqalka sare waa ansixin karaa aqalka sare hadduu diido aqalka hoose waa ansixin karaa marka waxaad yar moodaa meelaha qaarkood inay contra attacks ku noqonayaan macnaheedu balse waxa weeye waxay tahay in isfahamaan oo la wada shaqeynta mar walba ay tahay in la wada shaqeeyo xilibanada qaar oo ka mid ah golaha shacabka waxa ay dalbadeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan xilibanada ay soo doorteen afarta sano ee soo socotana guulo ay gaarsiin doonaan dalka wadashaqeynta nagadaxaynta waa wadashaqeyn fara badan waaye waxaa ka mid ah inaan madaxweynaha jamhuuriyadda isla doorano waa soo dhaweynaynaa inay isqabqabsi dhicin sidoo kale waxaa ka mid ah in shuruucda dalka loo dejinayo iyo dastuurka inaan ka wada shaqeyno waa shaqooyinka noo taalay ka mid tahay golaha shacabku waxaa qaas u ah xukuumadda iyo kormeerkooda laakiin wixii shuruuca wixii doorasho madaxweyne ah madaxweyne maamuus haddii laga qaada impeachmentigiisa
markii xafiiska laga ciirinayo aduu oo qiyaana qaran sameeyo waxaas oo dhan waxaan ka wada shaqeynaynaa aqalka sare dalkaana meelaha uu ka baaba'ay waa hay'adaha constitutionka ayaan dhisneyn marka waxaan aaminsanahay haddii aragtidu ay mid ahaato ummadan loo shaqeeyo waxaan isleeyahay horumarka iyo amniga iyo mataqaana wadajirka soomaaliyeed waa ka wada shaqeyn karnaa ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada aqalka sare abshir bukhaari oo wareysi siiyey somali cable tv waxa uu sheegay in hoggaanka ay ka shaqeyn doonaan horumarinta soomaalida sidoo kalena xiriir wanaagsan ay la yeelan doonaan xildhibaanada golaha shacabka aqalka sare wuxuu waa tusaalaha sistemka federaalka waxaana runtii xallin doonaa mashaakil uu ka jawaabi doonaa su-aalo fara badan oo ugu horreyso wada shaqeyn xumada iyo isqaqabsiga hay-adaha dowladda marka aqalka sare wuxuu noqon doonaa baahidaas ayuu ka jawaabi doonaa guddoonkiisa cusubna wuxuu mas-uuliyad iska saari doonaa sidii loo xaqiijin lahaa wada shaqeyn labada aqal iyo guddoonkooda iyo mudanayaasha labada aqalba shacabkana fariintaan u dirayna waxa waaye aqalka sare inuu yahay codsidoodii ayaga inuu matalo shaqo kastoo aqalka ka socdana waxaan ballan qaadaynaa inay la socon doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waxaa laga sugayaa dhisitaanka guddi ka shaqeeya arrimaha doorashada madaxweynaha dalka waxaa sidoo kale hor yaalla howlo badan oo soomaalida ay u dhegtaagayso waxaana taariikhda ay xusi doontaa waxyaabaha ay qabtaan afarta sano ee soo socota maxamed ciise maxamuud somali cable tv muqdisho